mudanayaasha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan waxa ay ku yeesheen xarunta magaalada Muqdisho iyadoo kulankaasina looga hadlayay laba ajando oo kala ah inta sharciyeedka mihliyaasha caafimaad ee wasaaradda caafimaadka ay soo gudbisay iyo sharciga istaatikada oo markaas aqrintiisa koowaad ay ahayd gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa kulanka shir gudoominaya iyadoo dhinacayada ay ka fadhiyeen gudoomiye ku-xigeenka koowaad golaha aqalka sare iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ugu horeen aqrinta koowaad ee sharciyeedka istaatikada ayaa la galay waxaana mudanayaasha golaha aqalka sare ka hor aqriyay wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo sharaxaad ku dheeraaday mudanayaasha marweyn qaybaha hannaanka siyaasadda qaranka ayaa waxa kamid ah in hay'adan ay noqoto tan ugu sareysa ee dalka u qaabisan ururinta kaydinta falanqaynta daabacada iyo faafinta macluumaadka tirakoobka dalka iyo sidoo kale isku dubridka nidaamyada tirakoobka dalka labo hay'adda istaatikada qaranka ayaa noqonaysa ilaaliyaha iyo baahiyaha rasmiga ee xogta iyo macluumaadka ku saabsan dalka saad la socotaa maalin kasta xogo fara badan iyo macluumaad badan ayaa lagu daabacaa caalamka hay'adaha kala duwan soo saaraan iyadoo aan laga hubin laga xaqiijin hay'adaha wadanka marka waxay noqonaysaa meeshii laga hubin lahaa nambaradaas inta kadib ayaa waxa la gudagalay sharciga mihliyaasha caafimaad oo aqrintiisa saddexaad ee ahayd gudoomiyaha ayaa ku dhawaaqay in sharcigaasi gudoomiyaha guddiga ee golaha aqalka sare uu hor yimaado aqalka si markaas uu sharxo gudoomiyaha guddiga ayaa isagu markaas sharxay muhiimadda uu leeyahay sharciyeedka mihliyaasha caafimaad waxaana sheegay in la tashiyo badan ay geliyeen qiimaynta iyo baarista ku aadan dhibaatooyinka caafimaad darro ee ka dhalata ama ay sababto jiritaan la'aanta sharci iyo hanaan xeer nidaamineed oo caafimaad ja daraasaadka anshaxa iyo asluubta mihliyaasha caafimaadka maadaama arrimaha ku xusan xarfahan aanay ka mid ahayn howlaha maktabadda qodobka 22 farqadiisa koowaad ee nuqulka aqalka sare waxaa lagu kordhiyay wasaaradaha caafimaadka ee dawlad goboleedyada inta kadib ayaa gudoonku waxa uu ku dhawaaqay in cod loo qaadi doono inta sharciyeedka mihliyaasha caafimaad ee aqrintii saddexaad maanta ay gabagabooday cod ayaa loo qaaday hadda waxa fadhida oo cod bixisay 29 xubnood wax diiday ma jiro wax ka aamusanay ma jiro sidaas uu sharci ku yahay Samsam Daahir Maxamuud xogayaha guddiga arrimaha bulshada caafimaadka wafaafinta ayaa u mahad celisay sanatarada golaha aqalka sare siday u soo aqriyeen siday uga doodeen iyo waliba ansixinta guud ee maanta dhacday sanataradeen aad u mahadsantiin sharciigan sharci wadankan muhiim ah oo muddo soo socday oo maaragtay shacab badan iyo hooyooyin badan iyo bukaan badan ay u silcaayaan ahaayeen waan idinkaga mahad celinaynaa sida maaragtay qiimaha badan oo aad noogu ixtiraamteen oo uga soo shaqeyseen oo horeyna ra'yadiina uga dhiibateen oo u soo aqriseen oo haddana maaragtay aad noogu fududeyseen ansixintiisa waan idinkaga mahad celinaynaa Maxamed Nuur Maxamed Shariifka warbaahinta qaranka Muqdisho